soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan soo dhawaada insha Allah soo dhawaada insha Allah waxaan idin hayaa arrintan social media wareerisay ee Soomaalida qofba dhinac ugu cararayo qaar view ku raadinaya qaar waxaysan hubin iska daldalaya qaar marka insha Allah bidnillaahi kariim soo dhawaada aduu Ilaahay yiraahdo soo dhawaada aad baan idin salaamaya waxaan ka hadlayaa Abu Sufyaan taakeeye farxaaslaha marka insha Allah soo dhawaada asxaabta qaaliga wax badan baan idin xooga badan baan idin ogahay insha Allah soo dhawaada insha Allah meel kasta joogtaan soo dhawaada insha Allah Samira Yunus walaasha aad baan ku salaamayaa Okay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد انت مقعي موقعي بتقانا شعبك الصوماليات مالك السجوتان وولالكن عبد الحكيم عثمان نور وكما عدير شيخ الصومالي حرت شيخة مقالة منيابوليس قبل كمينيسوتا انت النعبي انت يجعل انت تاغرسني انت iga soo horjeed inta daawata iyo inta aan daawanayba dhamaantiin waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrin bariyahan baraha bulshada aad u qabsatay isuga waxay 1 second arrin bariyahan baraha bulshada aad u qabsatay raaliga hadaya Okay arrin bariyahan baraha bulshada aad u qabsatay oo ah ninka la magac baxay Abu Sufyaan afarta xaas guursaday soona dhigay baraha bulshada arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga hadleen waxyaalo badanna qaar waxaana hubin qaar waxyaalo badan qaar warar iska sheeg qaar isaga personal u ataagay oo ku haysta muxuu afar naag u guursaday أنا waxaan rabaa inaan idin la hadlo shacabka Soomaaliyeed oo idin la wadaago orta afarta xaas Ilaahay baa baneeyay subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala diinteena ayaa ogol in qofku uu afar xaas guursado waa hadii uu ka baxay xaqoodana uu simeeyo taas waa mid isaga u taala personalkiisa kuma ataagay kuma dad badan waxa arkay cambaaraynaya gabdho badan waxa arkay ka gubanaya niman badan waxa arkay cambaaraynaya haduu awoodo xuquuqdoodana uu qaybin karo diinteena islaamka ayaa u ogolaatay inuu afar xaas u guursado inoona ogol okay arrintaas waa arrinta labaad waxa weeyaan Abu Sufyaan xagee buu ka tagay xagee ayuu ku baxay magaca Abu Sufyaan asalkiisii hore muxuu ahaa orda Soomaalidu sideedaba ateeshka aad u jeceshay arkayna waxa ka dambaysa iqariya walaalkan Soomaaliyeed afarta xaas guursaday diinteena ayaa u banaysay inuu guursado horaan idinku sheeg waa wax diinteena u gasho haduu xaqooda ka bixi karo okay
laakiin waxaa dhacday walaalkeen waxa uu damcay attention maskaxiyan horta nin yani xaalado badan soo maray weeye oon maanta idin xaqiiqo dhaba aan idinka hayo idiina sheegi doono oo waddankan aan deganahay ee Maraykanka deganaa dhibaato badanna soo sameeyey okay hodan cabdicasiis iska yaacina gacansi mid kale ii soo sameysay waddankan aan deganahay ee Maraykankana deganaa walaalkeen dadku rag badan oo waa jiraan Soomaaliya oo afar xaas leh laakiin attention inuu barahi bulshada waxay noqdeen fidno baraha bulshadu fidno ay noqdeen runtii xaqiiqada dhabta ah fidnada ay noqdeen waxa weeyaan qofku isaga ayaa gacantiisa isku dhaawacaya baraha bulshada qofku sumcadiisa isaga ayaa dilaya baraha bulshada run ahaantii qofku hadduu uu ka sheekeeyo life personalkiisa ama familigiisa iyo isaga borobolayn markaas dhex maray oo uu la soo fariistay baraha bulshada qofkaas sumcadiisu waa dhimata xaqiiqada dhabta ama uu la soo sheer gareeyay sida waxa ninkani uu sameeyay oo kale waa laga daba tagayaa waxa la leeyahay qofkaasi kuma aha maanta dardaaran badan ayaan idin siinayaa meeshan aad arkaysaan social media ee Facebook dad badan ayaa sumcadoodii dhulka ku gashay oo rag iyo dumar ah hooyooyin ah gabdho yar yar ah sababtoo ah intay soo galeen ayay waxay ku hadleen waxyaalo diinteenna iyo dhaqankeennu ayna ogolayn waxyaalo ay sumcaddii familigooda sumcaddii qabiilkooda iyo sumcaddii dadkooda iyo sumcaddii diintooda iyo tii dhaqankooda ay ku dhaamij garaynayaan dad badan ayaa ka shalaayay waxyaalaha ay ku sameeyeen barahan bulshada oo ay noloshoodiiba ku baabacday qaar dad baa diintooda ugu gafay dad baa dhaqankooda ugu gafay dad baa noloshooda ku baabiyay meeshaani meel fidno waay Soomaaliyeed markaynu xaqiiqada isku sheegno Soomaalidu waxay ku maamaan seexeena loo xigtaa ilkana ku nabad galaa ummadda Soomaaliyeed dardaarankan siinaya waxa weeye Soomaaliyeed isticmaalkan baraha bulshada waa damage aad naftaada u geysanaysid marka aad ka sheekaysid life-kaagii waxba kuma qabanayaan hadday ku daawadaan 3 million people 20 million people hadday ku daawadaan oo maanta intaad soo fariisatay noloshaadii aad ka sheekaysid oo like iyo comment iyo share ku qabtaan waxba kama duwana adigoo intaad qaaday badda biyo ku shubay sababtoo ah waxa damage gaarsiisay noloshaadii dad waalan oodan garanayno shaashada aad iska barteen ayaad uga sheekaysay familigiin iyo adiga problem idin dhex maray nin iyo naagtiis wax dhex maray gabdho badan waxaad arkaysaa gooshi xitaa ka sheekeynaya niman badan waxaad arkaysaa xaaskoodii ka sheekeynaya yani niman badan waxaad arkaysaa dhahay gabadhiba waxa ay u samaysay gabar waxaad arkaysaa dhaasa ninkiiba waxa ay war waxaas oo dhan way ku baaba'een meesha maskaxiin qofkaasi wuu u dilmayaa qofkaasi hadhow markuu isdaawado waxyaalaha ugu khatarsan waxa weeyaan ceeb aad samaysay ayaa waxa la soo gelinayaa social media marka la soo geliyo ayaa dad badan commentiye ka bixinaya ha akhrisanin commentiyadaas sababtoo dhaawac damage ayay ku geysanaysaa waxa ku caayay malaayiin waxa ku oranaya malaayiin hore u soco marka arintaasi social media waxa weeyaan dhibaato aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku dhacday weey damage badan ayayna geysatay dadkii social media soo galay ee noloshoodii ka sheekeeyay xataa waxaa jirta يعني waxyaalo badan oo marka aad ka hadashid ummadda islaamkii ay ka naxayaan meeshan waxa bilowday fusuqan ugu horeeyay waxa bilowday gabadh la oran jiray Farxiye Iskoor oo Soomaaliyeed ahay waa laga wada naxay waa la wada habaaray maanta xagee ku dambeysay waxa ku xigay dabcasar xaguu maanta ku dambeeyay mana waa la meeyna miir qaba dabcasar xaqiiqadii sababtoo waa sadaq waa aabe waa oday diin leh waa nin diinta yaqaan waxyaalaha uu ka sheekeeyo uu la soo galana indhiin ayaad ku aragtay this is baraha bulshada waxa yaala waa meel jin dagan yahay laakiin u soo gal si markaas asturan ugana bax haddii aad isku dhacdaan adiga naagtaada haddii aad isku dhacdaan adiga ninkaaga haddaad aragtid ninkaagii qaawano halkaa maraya waxaan arkay nin iyo xaaskiis ayaa isdilay nin iyo xaaskii markay isdileen
ninkii oo ilmihii fadhiya oo yuu ku leeyahay baastarad yahay baastaradu dhashay ilmahan adaa igu diray ilmihii buu hayaa ilmihii caydii buu maqlayaa iyaduna ninkii bay duubaysaa how many people baa ka naxay carabkan iyo ishaan bila aadanku waa dhibaato Soomaaliyeed yani qofku waa ka naxayaan dadku waa ka naxayaan damage baa gaaraya dad badan ayaa waxyaalo ay sameeyeen oo maanta wada garanayo oo ay social media ka sameeyeen maanta noloshoodii ku lus gareeyay suucadii familygooda ku lus gareeyay qaarkood laga cararayaaba umadu ka cararaysa walaalkayga Soomaaliyeed pointigan u soo dagaya ee afarta xaas guursaday dadku waa wada guursadaan afar xaas waana wada qabaano ilmo waa ka wada dhalaan rag baa intay afar xaas guursadaan mid ka furo oo mid kale cusub guursada laakiin bara bulsho ma soo galiyaan aad buu walaalkay ugu khaldanaa inuu xaasaskiisa suu doonaba ha ku guursado laakiin inuu xaasaskiisa soo galiyo baraha bulshada aad buu ugu khaldanaa Soomaali baynu nahay waa laga daba tagaya afar waa lagu soo saaraya meeshaad maalin jaan iyo cirib dhigtay baa la keenaya ma baxsan kartid dad badan baa ka been sheegay oo yiri Abu Sufyaan xaguu ka yimid sidan u ahaa waa kuma Abu Sufyaan wiilkan la baxay waxa uu deganaa magaalada Dallas gobolka Texas xaaladiisa idinka dhacaya okay iska dhac di goy Abu iska dhac xaaladiisa ayaan idinka sheekeynaya waxa uu deganaa magaalada Dallas ee gobolka Texas waxa uu ahaa macallin malcaamad Qur'aan iyo masaajid ragale oo wadaada oo badan ay isku xirnaayeen oo malcaamadaas iyo masaajidkaas ay dhigi jireen sida aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed masaajidadii iyo malcaamadihii waxa ay noqdeen ganacsi diimeed oo wadaadadii qaar ay sameeyaan waana la isku qabqabsadaa xitaa marmar waxa loo rogaa in ay arrimo qabeen yani masaajidkii gudidii boorka kanu noqonaya reer hebel buu noqonaya waxay ka dhigeen sidii 4.5 oo kale sugo 1 second hello life baan ku jiraa oo soo wacaya waxa ay ka dhigeen masaajidadii 4.5 yani inay diintii ay ku qaybsadaan culimada qaarkood masaajidada badan oo la isku qabsada jira ninkani malcaamad Qur'aan iyo dugsi masaajid malcaamad Qur'aan iyo masaajid ayuu ku hayay magaalada Dallas building weyn buu ahaa isaga iyo rag badan oo culimo ayaa ku wada qornaa waxa dhacday culimadii meesha la haysatay ee la joogtay ayuu wuxuu u soo jaray intuu meesha isku soo wareejiyay warqada loo yaqaan Trasbaski markii uu la soo jartay raggii meesha la dhisay ee la maamulayay kulligood waxa la wada geliyay San Diego wuu ku xidhnaa Faisal Dooyo haboodin inaade cool down waxaan keenayaa anigu recordkii ayaan keenayaa marka wuu ku xidhnaa waa soo wada haboodin Faisal Dooyo iyo fariiso walaal anaa ku warramay waxa dhacday magaaladii Dallas uu joogay meeshii dugsigii iyo malcaamadii ayaa waxa dhacday oo raggii kula qorna la joogay ee marka aan ku qornay waraaqayntu soo bedeshay meeshu isku soo qoray waxa uuna galiyay Trasbas waxa bilaabatay dacwad isaga iyo raggii culimada ahaa Abu Sufyaan kalmada la yiraahdo waxa ay ku baxday magaalada Dallas ee gobolka Texas waxayna ahayd macnaheedu loogu bixiyay Abu Rufyaan ayaa loogu bixiyay halka uu ka yimid iyo wixii dhacayna iyo sababtii Abu Rufyaan loogu bixiyayna ana hadda idin la wadaagay waxa dhacday dacwad ayaa bilaabatay isaga iyo dhaxmartay raggii culimada ahaa waxa uu si hoose ula shaqeeyay laanta dambi baarista ee waddanka Mareykanka FBI yani ma ahay shaqaale dad badan baa waxay yiraahdeen FBI ayuu la shaqeeyay no FBI waxa jirta mar aad la shaqeynayso sida jaaku siinayso mar abaal marin lagu siinayo iyo mar wax personal hoose aad u dhiibasid oo lagu leeyahay kursi tiisan baatan ayaa jirtay waxa dhacday ninkani laantii dambi baarista ee Mareykanka nimankii culimada ahaa ee meesha la furtay waxa uu ku eedeeyay
in ay yihiin argagixiso yes asemega runta inaad gacan aad bad mahadsan tahay insha Allah waxaan isku dayayaa inaan recordkiisii magshaadka iyo wixii oo dhan aan soo wada helo ayaan baan ugu jira hawl dheer waxa dhacday ninkani markuu meeshii uu ku guuleystay wadaaday kala wareegay kamuusan harin waxa uu ku eedeeyay in ay nimankan argagixisan yihiin ragga qaarkood ma aysan lahayn wadanka Mareykanka sharci ay lahaayeen haba yaraatay ma jirto wadaadada qaarkood raggi waa la wada qabqabta waxa uu adeegsaday laanta dambi baarista Mareykanka waxyaalo badan oo meesha ka socday awal wada qarsanayeen ayuu iska leexiyay waxa uu ku leexiyay Aasiya Michael thank you so much xog badan baad haysaa waxa uu isku ku leexiyay iyagii qaarkood inay yihiin argagixiso marka waxyaalo badan waxa jira ay wada walaaqan jireen nimankani laakiin markii uu dawladii la sheergareeyay waxa ay dadku u bixiyeen community Soomaaliyeed ee magaaladaas degana Abu Rufyaan magac Abu Sufyaan ee markii uu xabsiga dhameystay lagu xiray magaalada San Diego uu cararay ee tagay ee la masaafuriyay uu la baxay horta Abu Rufyaan halkaas ka yimid waa la qabtay nimankii baa la xirxiray maxkamad baa bilaabatay culimadii qaar xabsi baa loo diray qaarkood waa la masaafuriyay qaarkoodna dambi ayaa lagu waayay okay maxamed iska yaacinaad mid kale ii soo samayso qaarkoodna dambi ayaa lagu waayay kuwii dambiga okay adna iska baxinaad mid kale ii soo samayso waxa dhacday kuwii dambiga lagu waayay markay xabsigii dhameysteen ay soo baxeen Soomaalidu way kala aarsadaan waanad ogtihiin Soomaalidu way kala aarsadaan waanad ogtihiin nimankii xabsiga dhameystay ee culimada ahaa kuwii la masaafuriyay iyo kuwii wadanka Mareykanka markaa joogay kuwii la masaafuriyay iyo kuwii kala ma ahaane kuwii yani xabsiga soo dhameystay iyo kuwii dambiga lagu waayay way iskaashadeen markay iskaashadeen inaad live ban ku jira markay iskaashadeen waxa ay ku sameeyeen isagii ayay dacwad ku oogeen waxa ay shaqaaleysteen niman dhaqatifa oo kuwa bareefska ah oo lacag la siiyo waxa ay yiraahdeen malcaamada ciyaalka uu ninkani dhigo ciyaalka wuu farxumeeyaa wuuna garaacaa wuuna farxumeeyaa ninkani waxa la sameeyay baaritaan baa la daba dhigtay kaamera la daba qaatay habeen baa la soo galay masaajidkii iyo malcaamadii ayaa waxa loogu xidhay hid camera markii loogu xidhay ninkan intii aan la qaban waxa la helay information badan oo ah inuu caruurta garaacayay isagoo dilaya qaarkoodna uu la galayay qol bareefada Aasiya Michael ilaahay baan kuugu baryay cimrigaaga Allah dheereeyo Seattle Washington bay degan tahay waa qof community-ga aad looga yaqaan xog badan haysa aad Allah ku sharfo waxay tiri true qaarkood isagoo garaacaya qaarkoodna qol bareefada ayuu la galayay laakiin meelaha uu la galayay ee dawladdu kumaysan xidhin camera lama arkin isagoo caruurtii u galmoonaya laakiin waxa la arkay isagoo caruurtii garaacaya Nimco Cabdiraxmaan inaadan Mareykan baan joogaa wax kasta waa public record waa la wada ogyahay isagoo caruurtii garaacaya ninkan waa laga soo daayay xitaa niyuusyada wuu cararay markuu ogaaday in dambigu ku socdo magaalada San Diego ayuu tagay afkiisu ka sheegay hawlo kale argagixisana waa lagu soo eedeeyay afkiisa ayuu ka sheegay waraysiyo uu bixiyay oo uu soo galiyay page oo furtay dhagihiina ayaad ku wada maqlayseen
ماشي waxaa la wareegtay dawladii kaamaradihi wax walba waa la soo bandhigay markii la soo bandhigay waxaa lagu qabtay magaalada San Diego Abu Sufyan wiilka la baxay ee afarta xaasle oo magacu ugu baxay San Diego oo markuu culimada xiray uu dadka ku dacway masaajidka loo bixiyay ab Aasiya Meegal cumrigaaga Allah dheeray again mar kale aan kugu celinaya runta badan bay ogtahay Aasiya Meegal ninkii waxa dhacday markii uu culimada xidhiray ayaa waxa loo bixiyay Abu Rufyan ninku wuu xusuusnaa magacii ugu baxay California oo ugu baxay Dallas isaga wuu xusuusnaa magacii Dallas ugu baxay wuu cararay waxa uu tagay magaalada San Diego markii uu tagay waa la qabtay waa la xiray 4 sano ayuu ka soo laacay xabsiga afkiisu idinka sheegay 4 years ayuu ka soo laacay xabsiga isaga afkiisa ka sheegay waxa uu yiri waa la jirdilay cidiyaha la iga garaaca Amina Mohammed through this story was over the news thank you abay aad uma santa afkiisu idinka sheegay waxa uu yiri 4 sano ayaan ku xidhnaa jeelka San Diego waxaana la igu sameeyay jirdil waxaa la iga garaacay ayuu yiri gacmaha iyo meel walba aan kugu soo celiyay live baan ku jiraa wuxuu yiri gacmaha ayaa la iga garaacay oo meel walba markiisii horena waxa uu ahaa security buu meel ka ahaa oo bilinka ahaa security ayuu ka ahaa markiisii hore shaqadiisii ugu horeysay security ayay ahayd oo bilinka ahaa okay afkiisa waxa idinka sheegay in la garaacay oo 4 sano uu ku jiray jeelka San Diego ku 4 sano ku xidhnaa waxa idin sheegay in la jirdilay oo la garaacay kabacdina waa la qabtay waa la masaafuriyay waxa la geeyay wadankii Soomaaliya anigu dad badan baa waxa ay soo qoreen wariyaal ayuu dilay 1991 Allahu ya'lam ilaahay baa xogtaas ma garan karo mana idin oran karo xogtaasaan anigu war u hayaa intii Mareykanka ee ninkan ugu baxay Abu Sufyan magaca meesha ku baxay Abu Rufyan ayuu ahaa magaalada Dallas ee gobolka Texas ayaana looga bixiyay culimo badan buu dhibaateeyay rag badan ay caash wada cuneen buu dhibaateeyay buildingkii buu ku qabsaday waxa uu yiri qaarkood waa argagixiso waxay wada walaaqanayeen buu sheegay dawladda FBI-da lamuusan shaqaynaynin Soomaali beenta ha joojiya lamuusan shaqaynaynin laakiin waxa uu ahaa xogta FBI-da dhowr nooc ayay shaqadoodu ay noqon kartaa inay markaas aad tahay shaqaale barmada oo yaani paycheck qaadanaya in aad tahay qof marka uu xogta keena la siinayo oo abaalmarin way sameeyaan iyo inaad tahay qof gursitiisana oo waxaas markuu arkay oranaya oo waxaasan arkay oo waxaan ahay gursitiisan oo saas aad dawladda ugu shaqaynaysa Aasiya Meegal waa runta dhiilka uu qaatay waxay ahayd markii uu yiri uu Dallas joogay waa run Aasiya Meegal ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo waa run dhiilka uu qaatay waxay ahayd sideedaba marka aad dad ku soo eedeysid in aad waxaas ay sameeyeen ee aad ku wada jirteen waxaad qaadanaysaa inta dacwadooyinku socdaan dheel ah inaad xog kasta aad sheegaysid waxyaalo badan aad sheegaysid nimanka markii hore waxa uu ku eedeeyay arrimo kale oo badan markii dambe ayaa waxa la yiri dheel qaado saaxiib waa idin wada haynaa adiguna dambiga waad kula jirtaa waana idin wada haynaa Abdirashiid Abdullaahi Xaaji inaade wax walba wadanka joogo wax walba oo wax la iska sheegay anigu maan oranin Soomaali wariyaal ku soo dilay war ma hayaan idin waa idin sheegay marka waxa dhacday dhiilka uu qaatay waxay ahayd in wax kasta oo jira uu sheego markaas ayaa waxa uu sheegay in arrimo argagixisa oo lacag
niman caraba iyo nimankan Soomaaliyeed wadaadada aha waxa la raacay taleefanadoodii waxa la raacay baaritaan dheer ka bacdina qaarkood waxa ku cadaatay in ay xidhiir la sameeyeen argagaxiso badan dhiilka saas ku qaatay hadii aanu dhiilka qaadan lahayn ma uusan sameeyeen inuu soo baxo oo uu isagu bildinki iyo wixii oo dhan qaato wuu soo baxay oo banaanku soo istaagay ragii xabsigay galeen waa la jabiyay nus waa la xiray nus waa la masaafiri nusna dambi baa lagu waayay bildinki ayuu la wareegay nuskii soo baxay iyo nuskii xabsiga dhamaystay ayaa isku tagay wali ragii qaar baa xidhan oo xabsiyada ku jira nuskii soo baxay iyo nuskii kale ee soo dhamaystay marka xabsiga lagu xukumay ayaa isku tagay iyo nuskii lagu waayay dambigana isagana u baareen way sheegeen ciyaalka garaacista waxay yiraahdeen waa u galmoonay laakiin markii la sameeyay baaritaan waxa lagu waayay inuu ilmahan farxumeynta yani qolal waxa jiray ay oo bildinka isla ka tirsana oo markaas adareyska aan ahayn inta dawladdu ay kaamirada ku xidhay oo bildinka gadaashiisa ah laakiin inta uu ku xidhnaa ay dawladdu ku xidhay adareyskii la siiyay kaliya ayaa lagu xidhay marka wax meesha ka dhacay markii ilmaha geeyo Allah yaclam ilmayowgiina qaar baa la wareystay laakiin maysan oranin farxumeyn buu lagu sameeyay just waxa lagu helay isagoo garaacay oo waliba suxun u garaacay halkaas markuu ogaaday in hawshu ku socoto meeshiina loo keenay warqad surgeon warrant oo laga xidhay ayuu wuxuu sameeyay cararay oo sandiyaga tagay meesha lagu xukumay ee lagu xidhay oo 4 sano ku xidhnaa afkiisa idinka sheegay ee lagu garaacay uu yiri waa la garaacay xabsigan ku jira sandiyaga yahay marka arinta ninkaas Abu Sufyan waxa uu ku baxay magacaasi magaalada Dallas wuxuuna ahaa Abu Rufyan intaas qof damage gareeyay Allah subhanahu wa ta'ala waa Ghafuur Rahiim wa Arhamur Rahimin wa Shadiidul Iqaab waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan waxa weeye arintan afarta xaas uu guursaday waa wax diiniyan ay u banaysay oo diinteenu ay ogashahay diinteenu waxay tiraahdaa kaba hor imaaran gabdhaha Soomaaliyeed iyaga laftooda waxaan leeyahay isdajiya laakiin rag badan oo afar xaas leh baa jira laakiin si degan u socda yaani ma ahayn walaalkayga Soomaaliyeed in uu sabab baa looga soo dhigay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxabuu kugu soo sababaynaya wali laysma gaari meel xun buu ku dambeynaya xaqiiqada dhabta meel xun buu ku dambeynaya because noloshiisa isaga damage gareey hadduu maanta intuu afartaba guursado afartaba gaajo beerka uu xanuunto oo cunto ayna cun oo meel iskaga jiraan uuna social media soo galiyaa ogaan lahaa nobody ogaan lahaa cid ogaan lahayd ma jirto haddaanu isagu intuu xaasaskiisii caarkiisii gabdhihiisu guursaday intuu soo galiyo media aanu ka hadlin hadday xitaa gaajo hadday u dhintaan oyna wax cunin wax cabid cidima ogaateen farxiya Ismaaciil inaad ruwan ku balo gareynaya mid kale soo sameeyso hal jaanis baan laakiin ku siinaya oo gabarnimo ah hal jaanis one jaanis baad haysataa wixii ka dambeeyay hawadan ka saaraya mid kale soo sameeyso cid ogaan lahayd ma jirto haddaan isagu soo galin meeshaan barahan bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn baa taal gabdhaha Soomaaliyeed si kasta oo u carootaan oo xitaa aan ninkiina ugu carootaan oo family-giina ama waalidka aad u carootid ama aabaha aad u carootid ama ninkiina wax idin dhex maraan ha isku soo tuuri baraha bulshada wallahi Facebook cudur baa laga dhaxlaa noloshaada baaba'as sumcadaada baaba'as family-gaaga baaba'ay adiga baaba'ay dadkii baa farq ugu fiiqay waa laga cararay hooyooyinka Soomaaliyeed sidoo kale aabayaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed wiilasha sidoo kale noloshiina qofoon ah kaga sheekeen xataa wax ka soo gar waa dheeb yaani run ahaantii fiiriya ilma walaalayaal Soomaaliyeed personal life kayga maanta hatta inta idin soo galo aan personal life kayga idin ka sheekeeyo oo maanta qaarkiin caydaan oo qaarkiin amaantaan oo qaarkiin commentiye fiican siisaan oo malaayiin commenti aan helo oo malaayiin shares aan helo maxaan idin ka faa'iido waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxaan idin ka faa'iiday waxba idin ka faa'iido aan ahayn xanuun iyo dhibaato idin keenaysa sababtoo ah waxa idin ku keenaysaa waxa weeyaan qof soo galay wuxuu dhahayaa depression baa igu dhacay wuxuu dhahayaa daawaan qaatay adiga iyo caafimaadkaaga personal life-kaaga iyo life-kaaga family-gaaga ha ka sheekayn ha soo galin social media xaqiiqada dhabta ah
حسوقني والله يعني وحويا دامج بعد اسكو جيسانسا ساندين شيغي نين سوماليات او كرسي ku fadhiya oo saas kursi ugu fadhiya oo ilmihiis dhinac fadhiya ayaa xaaskiis wuxuu ku leeyahay baastarada xun ee akhlaaqda xun markaasay duubasa ilmahan yar adaa igu diray markaasay leeyahay war wasaqyow ilmaha adiga yiri waa tuuga waxbu xada ilmahaasi ilaahay baa idinku dhaafshay Soomaaliyeed ilmahaasi maalintu weynaado uu gaaro 14 sano ama 18 sano ama 10 sano uu gaaro soo moogid inuu waxaan daawanayo see maskaxdiis ilmahaas maskaxdiisu mustaqbalka say noqon kartaa mustaqbalka say noqon kartaa ilmahaaga maalinta aad intaad video duubtay aad soo gashay social media ilmahaagi umaad nixin waad aastay ilmahaagi xaqiiqada dhabtaan ku sheegaya qof kasta oo dhan iska ilow yani waxa weeye ilmahaagi baad aastay noloshaadii baad daamid garaysa waxa lagu leeyahay waaki waxa lagu leeyahay waati waxa lagu leeyahay waa qofkii yani xaraam والله يعني waxa weeyaan social media live kiina ha kaga sheekaynina wardado yani ninkan maanta walaalkan Soomaaliyeed wax diinteen oo gashay buu sameeyay Ahmad Ali Mahmoud waxay tiri adiga imisa sano ayaa lagu xiray USA waligay la xiray for my life magacaygan ku isbeelinaya Abdulhakim Osman Nur Abdulhakim wa A B D I H A K double I M for Mary la middle name wa Osman O S M A N last name N U R Nur Google gare never ever record never mana yaran doon marka halkaasan kaaga baxay adiga waxa weeyaan dhibaatada social media noloshiina ha kaga sheekaynina dado walaalkan Soomaaliyeed isaga ayaa isgaarsiiyay damage-kan maanta ku dhacay far kama qodna la isma gaarin afarta gabdhood janta fagax waa cararaya iyaga laftooda damage maskaxiyan u geystay gabdhahaas aniga isaga kama nixin because isaga waa nin soo jabay isaga waa nin soo jabay anigu maanta isaga kama nixin ninkan Abu Sufyaan la baxay kama nixin waxaan ka naxay afarta gabdhood ee xaalad duruufeed ee nololeed ay haysay baa laga yaabaa ee uu soo galiyay social media ayaa aad uga naxay waxaan uga naxay xaqay ku dambayn doonaa maanta way isdaawanayaan meel walba waa qof dumar ah waa yani dumar waa qof qalbi jilicsan markay arkaan iyagoo la caynayo yani maskaxiyan damage baa gaaraya gabdhahaas anigu aad baan uga naxay wallahi aad baan uga naxay anigu isagu waa nin soo jabay waa nin xabsi soo galay waa nin la soo garaacay waa nin wixii la doona lagu soo sameeyay maskaxiyan isaguna nin caadi ma xabsiga Mareykanka qofka gala yani waxa weeyaan oo intaas sano ku jira damage baa maskaxdan ka soo gaara waan wada ognahay damage baa maskaxdan ka soo gaara qofka marka isagu qof caadi ma ahayn damage buuna gabdhahaas noloshooda u geystay isaguna uu isku geystay wali faray kama qodna anigu ma ogi waxaan la leeyahay wariyaal buu dilay Allah yaclam ilaahay baa og laakiin haday soo baxdo oo uu dilay oo cadaato Afrikana uu joogo muxuu mudan doonaa wuxuu mudan doonaa waa maxay Abdulrahman Haaji inaadeer gacaliye waa ku balogaraynaya hal jaanis ayar baan ku siinaya one jaanis muxuu samayn doonaa waxyaalo kale oo badan baa soo bixi doona waxa Soomaali waxa ma qarsoomaan Soomaalidu waa hal qoys one family baynu nahay one family ayaynu nahay sayna waxay dhahday mid baa yaacday kulli wada yaacayaan wada dhuumanayaan maskaxiina gabdhuhu way isku dhex yaacayaan because ma xamili karaan malaayiin qof oo ku soo galay mid fiyo mid waalan mid cabsan mid wariye ah mid sheekha kulli waa la soo wada gal waa laga wada hadlo sayna ka maskaxiina u xamilayaan anigu isaga kama nixin
waxaan ka naxay damage-ka gabdhaha soo gaaray iyo qoysaskooda gabdhahaas noloshoodii waxa weeyaan gabadh meeshaan soo gashay waryaara runtan isku sheegana Soomaaliya gabdhaha laga wacdiyo social media والله نينك waxa weeyaan haduu wax sameeyo maskaxiin wuu iska celin yani gabadhu ma xamilayso yani waxa weeyaan gabdhahaasi noloshoodii damage gareeyay oo familygoodu damage gareeyay oo ma xamilayaan intaas oo caya cid walba oo soo gasho waa ka hadashay siyaasi baa ka hadlay culimo ka hadlay alcoholic baa ka hadlay wariya ka hadlay cid walba waa ka hadashay business baa ka hadlay gabdhaha ka hadlay wax walba marka hawshaani hawl yar ma aha social media waxa yaala dhibaato weyn baa taala shacabka Soomaaliyeed in aad ka taxadartaan weeyaan arintan social media dadka Soomaaliyeed si u isticmaalayaan intii maanta talada ugu dambaysa ee bixinayo intii dhaawac idinka soo gaarayo waa idinka soo gaar intii social media dhibaato ka samayso waad samaysa intiina dambow ka fiirsada hadda waxa soo baxday aalada TikTok oo lagu hoogo lagu baay aaba Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa candhada saa xoqonaya ka waran hadii uu sodog yahay oo ilmaha awoogu yahay arkaan oo la soo gelinayo waalidka laga duubay xitaa fiidiyoyada laga duubay TikTok la soo gelinayo hala joojiyo idwa wax aad u xun waxa weeyaan dabaqabatin bay wali dadku leeyihiin intii damage ka soo gaaray Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan idin ka bariyaa damage kaas noloshiina ka soo gaaray ee noloshiina saameeyay warayaa dad baa ku xanuunsaday qaadii la yiri laga naxay dad baa waashay oo ku xanuunsaday dad baa isku dhaxyaaco buufs qaaday war meeshan wanaag ma yaalo farxi iskoor waa idin sheegay Naciima Cabdiqaadir waxa farxi iskoor warska xagee ku dambeysay shakhsiga ugu horeeyay ee bilaabay bay ahayd waxaan gabadhii ugu horeysay soo gashay bay ahayd maanta waxaad arkaysaa gabdho badan oo qaar hoos ka sheekeynaya qaar galmadii ka sheekeynaya qaar ragoodii ka sheekeynaya qaar yani waxaad arkaysaa niman naagahoodii ka sheekeynaya waxaad arkaysaa hooyo wuxuu ka sheekeynaysa waxa soo dhami fiir waxyaalahan Soomaalida inay xumaantu idinku badan tahay xaasidnimada tusaya qof aad arkaysid ayaa khalad sameynaya waxa uu soo galaya Facebook noloshiisii ay tii families ayuu dhaawacaya qof baa wuxuu soo qoraya ma sha Allah yes كسر واتكت ولا حنيات لها لو ما جاري كر كنت أنكو جعلها وحبات براتو برفصار باتا عادو الصاغة لك شيء أنت وقف كاس شيء وحال جيابا كبدان إن قف كان كله ولا ده وقبا يسقي فاميليز لكن كم دعوا أنتو سافريستو فيسبوك أنتو لايف صاغة إنه يراهدو وحاسا يقول دعي because وح إلى علنا يا سمعتي سي أما السمعة دي أما تي فاميليز أنت عس إلى علنا لكن قبل كله أما ويل كلام مركو صاغر اسكت دامج كرايو يعني تي فاميليز دامج كرايو وبتكسي دامج كرايو وحي أرانا يا هرو صعود تاجيني وحي كم تهي قيب حاس لماذا Soomaali runbaan maanta idin sheegaya Soomaali hadaynu nahay sideen kala dad fiican baynu adduunka ma ka dhacdo qof Soomaaliyeed oo yaani dadka kale ee jaanibka ah kama dhacdo inay wax is siiyaan kama dhacdo maanta inaad qof kale inta guriga soo galiyo aan seexiyo isagoo dhiban yaani umada kale kama dhacdo laakiin qofka Soomaaliyeed waxa laga yaabaa qof wadada ka soo kaxay intuu keeno inuu lacag siiyo gurigiisa soo galiyo shaqo la raadi ajaanibka dadka kale iskuma sameeyaan intaas oo dhan waynu ku fiicannahay intaas oo dhan nice baynu ku nahay laakiin maxaynu ku bacnay waxaynu ku bacnay oo nu ku baabacnay qofkeenii dhibaataysna ee soo gala media ee noloshiisii damage gareynaya waxaanu nahay hore u soco dad badan wallahi inaan been idin sheegeen dad badan ayaa ka qoomameeyay fiidiyoyo ay duubeen oo ay soo galeen baraha bulshada oo noloshoodii maanta ay baabacday meel ka soo noqdaan jirin dad badan baa damage maskaxiyan xanuun ay u ka soo gaaray oo lonely noqday bartaan Snapchat iyo bartaan TikTok iyaga waaba lagu hoogay waana lagu baay waa lagu baabay feeri gabar baa waxay soo galaysaa iyada oo live Facebook baan ku jiraa waa ku soo wacaya waxa dhacday gabar baa waxay soo galaysaa iyada oo nin aan qabin waxba aan u ahayn nabta aan ama ku niikinaysa ama waxyaalaha xun u sameynaysa ka waran wiilashii la dhashay soo ma daawanayaan distobidka laftiisu ma jeclaan lahaa gabar walaashiisa
oo isaga la dhalatay in saasoo kale ay dhacdo saasoo kale ma jeclaan lahaa waa maya muu jeclaadeen marka waxyaalaha damage-ka hadhow gabadhaas waxa laga yaabaa dhaqankaas ay sameynayso markay isdaawato inay naxdo ay tiraahdo maxaa igu watay marka hore way kula fududahay inaad samaysid fiiriya ka fiirsada marka hore wax kasta oo aad sameynaysid baraha bulshada way kula fududahay inaad samaysid laakiin waxaan hubaa oon saan wadkayga u huba in aad marka dambe ka qoomamayn doontid oo oran doontid alla ka shalaayay maxaa igu watay marka sumcadaadii dhimato marka tii familygaagu dhintaan marka adigii lagu yiraahdo alla waa heblaayo waa tii barigi alla waa hebel waa kii barigi lagu dhaho meel walba farta la isku kaafiiqo waad naxasa wixiina waa eeg xisaab kale ku sii dar ilmahaagi way u taallaa youtube kama baxayo google kama baxayo ilmahaagi markuu weynaado my mom waay waxaa u samaysa berigaas hal maalin oo ilmahaagi oo 14 jira markuu ku arko my mom waxa u samaysa my dad waay waxa u samaysa maxaa ku hadlaysaa حاجة ما حكوا هذا وحكوا هذا وركوا ما يهلو يعني والنحسة والأمج عيال كاجي ما واحد قلتك تاريخهم غير كاجي ما واحد قلتك تاريخهم فهم قبيل كاجي ما واحد قلتك تاريخهم واحد كان يسكر واحد ورنه هبلاي وايو وهير هبل لا وايو وهير هبل سويلة على باص واحد الولي بمركز دمر تهياس وحن كوانين يا قبلها الصوماليات إلهي ميل aad joogtaan baxay idin xafido ilaahay qurbaha dhibaatadiisa haydin dhaafiyo ilaahay cimrigiina ha dheereeyo laakiin gabdhaha Soomaaliyeedo walaalayaal oo gacaliya isticmaalka baraha bulshada wax fiican ma aha wallahi wax fiican ma aha rooda Buntlander Abu Sufyaan baan ka hadlaynaa magaca Abu Sufyaan meesha ku baxay wax fiican Abu Sufyaan buu wax fiican ma aha okay Xasan Cali cilmi wuxuu yiri taakay sirdoonka USA ayuu shaqayn jiray miya may warar buu hal mar u sheegay ka bacdina isagii baa la xiray dambiilu ahaa dambi buu sameeyay dambi ku soo oogay dambi qaaran waa lagu isagii baa la xiray barnaamijka walaal dib u daawo gabdhaha Soomaaliyeed walaalayaal gacali Allah idin xafido qurbahan dhibaato taala social media hana dhibaato taala oo wallahi ilmihiina dhaxal fiican uga taga qabiilkiina dhaxal fiican uga taga walaaladii iyo waalidkii dhaxal fiican uga taga cid kale aan ka dhaxin ilmihiina ka dhax markay weynaadaan waxaan way daawanayaan wayna arkayaan waa wax aad u xun waay arrin kalena waa idin kala dardaarmaya hooyooyinka Soomaaliyeed Allah idin xafido cimrigiina Allah dheereeyo marka aad gurigiina joogtaan Allah ifafka dadka daawanasaan waliba dadka xun aad daawanasaan ilmaha ha tusina hana la sheer garaynina oo hadheena qofkani waa Soomaali xitaa ilmihi waxa ku tiraadaan qofkani waa Ethiopian saas u galiya okay sir Maxamed Xariir hal madow jaanisam ku sii waxa ka daba ku balo garaynaya waana hawl baad galaysaa Facebook kala samaysanaysaa sa ii daawatu waad soo noqonaysaa marka intaan hawl ku gelin lahaa hal digniin baan ku siinaya wixii ka dambeeyay oo ku yaacinaya waxa weeyaan ilmihi yuusan daawanin qofka ilmihi yuusan daawanin hooyo qaawna daawanaysid ilmihi yuusan daawanin يعني قف قلمه iyo wax ka hadlaya يعني okay sir Maxamed Xariir mid kale ii soo qaado inaad diiniintii baad ka baxday mid kale doono okay ilmihi يعني markaad wuxuu daawatid wuxuu dhahay all Soomaali my mom baba daawanaysa it's okay hado meeshiisa geysanaya maxaa ka qaban kartaa markaa wax aad ka celin kartaa habeerta ma jirto
okay Foz Dolo hal mar oo Johnson ku sii wixii ka dambeeyay waa ku tuuraya ilmihi markuu waxaas daawado yani hadhow kama celi karto gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan ninkiina isku dhacdaan uu kugu xumaado la siiqaad uu kugu xumaado uu adigoo ilmihi haya ku dhibo ama ka xanaajiyo ama nervous aad noqotid oo dhibaato kugu dhacdo halo waalaikum salaam live Facebook aan ku jiraa musawaca okay wala oo ilmihi yani uu kugu xumaado la siiqaadkii ilmaha dhala uu ku dhibo uu dhibaato kugu geyso oo depression adigoo ciyaal hay uu kugu rido oo wax dhacaan samir albaabka ka xidho saar albaabka inta ka xidhatay waxa tira war bax lagu dhufay ha igu soo noqon ha ay dhibaato kale ha u geysanin ilmaha madaxooda iskaga daa hadduu ku sii dhibo wixii xaq u lahayd ka qaado karbaash oo dawlad iyo sharci kala shaqayso la sheergalay family-giina u tag la sheergalay culimada markaa dariska ah aad joogtid laakiin ilaahay baan kugu dhaashay gabadha Soomaaliyeed inta soo gashay waxaas igu sameeyay kan igu sameeyay aabi wasow saas u ahaayay hala soo fariisan war wiilka Soomaaliyeed haday gabadhu wax kugu sameeyay adiguna sidoo kale hooyada Soomaaliyeed hadii xanuun caafimaad dar ay kugu dhacdo ilaahay tala saar rabbi subhanahu wa ta'ala waxaan waa dhibaato wallahi hada wiilkan Soomaaliyeed ee afarta xaas guursadayo hadii wixii diintu fartay uu ka soo baxayo oo uu wax soorayo wax fiican buu sameeyay diintan oo ogol laakiin maanta wuxuu dhaawac gaarsiiyay damage gaarsiiyay gabdha Soomaaliyeed masaakiina oo waliba xariiq qaxootiga qaarkood joogaan Haji Love hal mar ma ku fahmin wixii ka dambeeyana waa ku tuuraya waxa weeyaan Foz Dolo hal jaanis oo dambe wixii ka dambeeya waa baxsaadna waxa weeyaan ilmahaas wax fiican uga tag ha isku soo tuurina meesha gabadha meesha isku soo tuurta social media sumcadaadii waa u dhamaatay waxaana kugu dhacay depression iyo xanuun arabka qaq dadku ay yiraahdaan lagu siiqaad tii kugu dhacay wallahi inaan ka soo waqsanay hooyada Soomaaliyeed hadii dhibaato kugu timaado depression kugu dhaco sijaayad qaado daahirso qiblada u jeeso tuko ilaahay subhanahu wa ta'ala weydiiso in ilaahay dhibkan ka saaro laakiin depression ay ugu dhacay nin baan isku dhacnay nin baa idulmiyay nin baa waxaas ugu sameeyay nin baa kaas ugu sameeyay nin baa kan ugu sameeyay nin baa waxaas hala soo gali baad soo wacaya ما مقصوع كرا waxay ka bacda live ban ku jiraa hay qasbina meeshan maanta haana maafiya ma laga hadlay program kala ka socda marka hay qasina inaad adoo iga raaliya dama naga tagda waxa go waali Soomaalidu waxay doonayaan mowduuci ay doonatay inay ka leexiyaan mowduuc kale ku geeyaan الله وعليكم السلام هوري واحد يربط سواعي اوكي marka waxa weeye Soomaalida dardaaranka aan siinayo waa ka social media dhibaato weyn gabadha Soomaaliyeed ee ciyaalka kursato war nimanko gabdhahana si fiican ula dhaqma oo gabdhahan u ciyaalka idin dhalay hadii xitaa kala tagtaan war xaqeedana siyaahana abayusina kaana idinku dhacday oo ka ilaaliyo wax iyada lafteeda meeshan ku soo tuuraya okay Foz iska baxinaade يعني meeshan dhibaato ku soo tuurta sameeynina ugu dambeyn dardaarankeena waa idin sii walaalkan Soomaaliyeedna wali la isma gaarin Abu Sufyaan la isma gaarin dhibaato ka weyn oo kala soo socda because isaga iskeenay barxa rag waa wada qabaan intaas oo xaas waa wada leeyihiin ya rag badan baa xaas badan qabay laakiin isaga is soo dhigay isaga is soo tuuray isagaana iskeenay walina la isma gaarin afartan gabdhood way cararayaan xanuuno badan baa ku dhacay wajigay qarsanayaan
way dhuuman doonaan iyaga laftoodii damage u geeyay inaad xanuun haduu jiro rabbi ha ku caafiyo xanuun haduu jiro rabbi ha ku caafiyo waaban kuu sheegay waan kugu soo celinayaa baan ku dhahay ya sug balo baan saarayaa isuga sayna mar dambe igu soo celcelin isuga okay waxa weeye ugu dambayn waan ka baxayaa barnaamijka dardaarankayga waan siiyay wiilkan Abu Sufyaan intaan hadda waa easy la isba gaarin fari kama qodna anigu isaga kama nixin waxaan ka naxay afarta gabdhood ee masaakiinta damage ku gaarsiiyay iyo damage ku reerkooda gaarsiiyay iyo Afrika ku nool yihiin inay dhaxdaan inay dhuntaan in la yiraahdo kuwii marka Allahu sahla aad iyo aad baan dhamaantiin idin salaamaya meel kasta joogtaan rabbi hayda xafido wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi